dugsiyada al irshaad schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أرديدا ومعلي عبد العزيز يمر لبعض 10 كيني أونلاين كا مادة الصومالية فصل كصدحات. waxaynu labadii cisho hore ama labadii 10 hore soo qaadanay 10 ka hadlaya wada jirka. maanta waxaynu arki doonaa layliska. ardayda waxaynu u dirnay 10 kadibna way soo akhriyeen kadibna maanta waxa laga doonayaa inaad wixii aad soo akhriday ee soo baratay inaad dib uga fal celin karto oo aad ka jawaabi karto weydiimahan. laylis ka fal celi weydiimahan ka jawaab su'aalahan ayuu dhigantay macni ka fal celi weydiimahan. weydiinta koobaad waxa lagu yiri waa maxay wada jir. 10keena waxaan ku soo bilownay oo ciwaankiisu haa wada jir. wada jir waa maxay macnihiisu ayaa laga doonayaa hadduu alla yiraahdo. weydiinta labaad qor faa'iidooyinka wada jirka. in dadku wada jiraan ay wada shaqeeyaan maxay faa'iido ka helayaan. faa'iidada laga helayo wada jirka ayaad qori doontaa hadduu alla yiraahdo. weydiinta saddexaad sheeg hantidii saddexda nin. saddex nin bay sheekadu ka hadlayso nin aqli badan soo maray oo midiba waxaystay hanti lahaa kadibna ninka aqliga badnaa oo markii dambe hantidooda mideeyay. hantidii ay haysteen maxay ahayd nin kastaba wuxuu haystay sheeg. weydiinta afaraad sheeg laba qalab oo beerta lagu qodo. laba qalab oo kamid ah qalabka beerta lagu qodo ayaad sheegi doontaa. ha ahaadaan kuwii 10ka ama ha ahaadaan kuwa kale oo aad garanayso ayaad kaga soo fal celin doontaa hadduu alla yiraahdo. weydiinta shanaad waa maxay soor. waxaanu yiri 10kii hore saddexdii nin waxa ay marti soori kari waayeen ninkii martida ahaa. ereyga soor waa maxay adiga ayaa laga doonayaa weydiinta inaad ereyga soo qayaxdo hadduu alla yiraahdo. ugu dambeyn weydiinta ugu dambaysa qorsheeko ka hadlaysa halka sheeko ka hadlaysa wada jirka. ugu yaraan bog sheeko baad qori doontaa ka hadlaysa wada jirka ama dadku marka wada shaqeeyaan kadibna waxaad ka qori doontaa ugu yaraan hal bog hadduu alla yiraahdo. intaas ay noqon doontaa layliskeenu waad ka soo shaqeyn doontaa buugaagana waad ku qori doontaa. okay 10keenu sii wadi doonaa hadduu alla yiraahdo. 10ka waxaynu ku xigsiin doonaa 10ka inoogu xiga ee maahmaahaha. waxay noogu xiga dhowr maahmaahood baa inoogu qoran page-ka ku xiga layliska. ka hor intaynaan maahmaahaha qorin waxaynu maanta hordhac uga yar dhigaynaa inaynu fahanno maahmaahdu maxay tahay. markaynu fahanno maahmaahdu waxay tahay ayaynu xiisada ku xigtaa hadduu alla yiraahdo maahmaahaha qori doonaa. haddaba maahmaah maxay tahay. maahmaahdu waa hadal kooban oo macno ballaadhan bixinaya. ereygan maahmaah la yiraahdo waa hadal kooban. marka hore waa hadal kooban oo macno ballaadhan bixinaya. meesha waxa ku jira laba erey oo isku lid ereyga kooban iyo ballaadhan waa isku lid macni way ka soo horjeedaan. marka hadal yar oo kaaban baad oranaysaa laakiin macno ballaadhan ayuu qofkii kala baxaya. maahmaahda waxa loo adeegsadaa qurxinta iyo soo koobidda hadalka. maahmaahda waxa loo adeegsadaa qurxinta iyo soo koobidda hadalka. in hadalkii lagu qurxiyo oo hadalkii markaad meel ka hadlaysid ama qof aad la hadlaysid in hadalkaagii qurxiso waa inaad maahmaah gelisaa. sidoo kale qofka hadal badan oo aad oran lahayd iyo waana badan oo aad u sheegi lahayd ayaa laga yaabaa inaad hal maahmaah ugu soo koobto oo qofkiina ujeedadii fahmo adigana hadalkii badnaa ka soo koobmo. maahmaahda waxa loo adeegsadaa qurxinta iyo soo koobidda hadalka. maahmaahdu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah afka Soomaaliga ama afkeena aynu ku hadalno inaga af Soomaaliga. qayb muhiim ah ayay ka mid tahay maahmaahdu. maahmaahdu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah afka. maahmaah kasta dhacdo loo adeegsado ayaa ay leedahay. maahmaahdii haddaba hadhow markaynu maahmaaha aragno waxaynu arki doonaa in maahmaahda dhacdo loo adeegsado oo maahmahdii aan la iska adeegsanayn laakiin markaad u baahan ay dhacdo maahmaahda ku habboon la soo qaadi doono.
maamaha kasta waxay leedahay dhacdo iyo amin waqti gaar ah oo loo adeegsado maamaha kasta waxay leedahay dhacdo loo adeegsado ayaa ay leedahay haddii hadhow lagu weydiiyo maama inahan baad ku qeexi kartaa iyo intii kale aad u garan karto haddii lagu dhaho maama waa maxay waa inaad tiraahdo hadal kooban oo macno ballaaran bixinaya ama waxaad odhan kartaa maamaada waxaa loo adeegsadaa maamaadu waa erey hadal loo adeegsado qurxinta iyo soo koobidda hadalka ama waxaad odhan kartaa maamaadu waa qayb muhiima oo ka mid a afka Soomaaliga maama kasta waxay maama kasta dhacdo loo adeegsado ayaa ay leedahay ugu dambayn waxaynu ku soo koobi doonaa xiisadeena maanta afarta line ee hordhaca casharka maamaha iyo layliskaas oo aad ka soo shaqeyn doontaan hadduu la yiraahdo casharadana waxaad ku qori doontaan bugaagtiin aad ku qori doontaan hadduu la yiraahdo sidaad horeyna la idinku sheegay casharadan ama casharkan waxaan midaynay labada branch ee iskuulka qaybta hablaha iyo qaybta inamada labadooda gelinba sidaa daraaddeed ardayda qaar baa dhici karta inay arkeen casharkan hore u dhigteen haddana la soco insha Allah waad ka soo shaqeyn doontaa buugaagana waad ku soo qori doontaa wixii weydiimaa ee kuwa adkaadana waa soo celin doontaa hadduu la yiraahdo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh dugsiyada al irshaad schools